islaamintiin ra-iisaraha labada madaxweyne dowlad goboleedyada labada madaxweyne hore midooda murashaxiinta xildhibaanada labada aqal wasiirada marti sharaf kor halka sugan waa islaamintiin runtii aad iyo aad aan faraxsanahay caawa tiimkayguna sidoo kale waa faraxsan yahay waxaan u mahadcelinaa runtii dadkii dadaalka dheer u gala arrintan oo ugu horreeya ra-iisaruhu sidoo kale saaxiibaday iyo rag kale lasoo shaqeeyey waa runtii aad aan faraxsanahay caawa intaas kadib waxaan rabaa waxaa laga yaabaa mararka qaar runtii intii dadaalku socday iyo ka horba hadallo badan aan dareemay magaalada ka socday horta waxaan rabaa inaan ii sheego dadkan oo midooda murashaxiintu waa madaxweyneyaashii hore dalka waa ra-iisawaraayaashii hore dalka waa wasiiradii waa xildhibaanadii waa dadkii 20-ka sano lasoo socda dalkan ka shaqaynayay waa dadkii dalkan nabad u horseeday waa dadkii dalkan dowlad goboleeda ka jira badankooda aasaasay waa dadkii dalkan naftooda u soo horay mana ahayn dad oo waxyaabaha qaar lagu tilmaamay ka shaqeynaya waxaan ahayn dad nabad raadinaa laakiin mar walba annaga goolkeena wuxuu ahaa in la gaaro doorasho oo xor iyo xalaal ah marka waxaan dhihi karaa caawa dadaalka la muujiyey waa bilaawga arrintaas waana ka mahadcelinaynaa ra-iisaraha tiimkiisana aad iyo aad u mahadsantihin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ilaahay baan uga mahadcelinaynaa hawshii laysugu yimid oo waqtiga la rogrogay muddada halkan maanta loo fadhiyay caaway noogu dhammeeyey si guul ah iyo is-afgarad taas mahad dhammaanteed ilaahay baa iska leh intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeyno dadkii soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay dhacdadii 19-kii February mansab kasta iyo magac kastoo ay leeyihiin intii ku dhimata allah u naxariisto intii ku dhaawacantana caafimaad allah siiyo runtii waxaan rabaa in halkaan uga mahad celiyo tacsi kadib intii ka qayb qaadatay soo abaabushay ka soo shaqaysay gacan ka geysatay inaan dhahda waa ku mahadsan tihiin annagoo runtii qayb weyn ka ahayn safarkeenagana ay qayb ka ahayd inaan howlahan xal u helno ka socday maalmahan muddadan dambe magaalada muqdisho ilaahay subxaana wa tacaalana waa annaga iyo intii ka qayb gashaba waa nagu guuleeyey dhammaanna mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay u tanasushay isaga soo dhowaatay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin intaas kadib dhacdadaas waxaa laga gaaray safgarad sidii hore lagu akhriyey statementiga iyo sidoo kale mudaharaadkii ay ku baaqeen ama ay iclaamiyeen midooda murashaxiinta oo isagana meel laysla dhigay waqtiga uu dhacayo xilli ku habboon iyo qaab ku habboon inay ka soo wada shaqeeyaan xukuumadda iyo dhinaca midooda murashaxiinta waa xusid mudan in aad iyo aad laysu soo dhowaaday wax badan la rogrogay la gorfeeyey jawi deganna lagu wada hadlay hadda kadibna aan ku kalsoonnahay inay sidaa ku socon doonto hawsha iyadoo sidii la xusayba qodobadii laga wada hadlay ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidii dalka doorasho xor iyo xalaalina uga dhici lahaed oo wada geli lahaa iyadana runtii jawigaasi wuxuu ahaa jawi hididiile leh ummadda soomaaliyeedna u leh runtii aragti cusub iyo maalmahan dambe arrimihii socday rajo kasoo ka daba marinaysa waxaan ugu baaqaynaa cid walba ama walaal kasta oo ka maqan arrimahan in waddanka doorashooyinka ka dhacaan laga baxo waqtiga isbeddelku si u dhaco sidii loogu talagalay inay ka soo qayb galaan waxaan cid walba ugu baaqaynaa in dhinaca gacanta wanaagga gacan laga geysto dhinaca is-imaadka iyo heshiiska gacan laga geysto aanay cidna ka qayb qaadan wax sii fogeynaya ama wax sii kala durjinaya waxaa runtii xusid mudan qof kasta oo mas-uula ama dadkeena mas-uuliyiinta ah in laka rabo inaan mar walba ku dhaqaaqno ama aan ka shaqayno issoo dhowaanshaha iyo in doorasha dalka iga dhacda sidii loogu talagalay inaan ka shaqayno aanan marna ama deegaan ama dadka soomaaliyeed mas-uuliyiintu aynu ku matelin wax keeni kara kala fogaansho taa cid walba waxaan leenahay halaga arrintaas halaga digtoonaado hana laysu yimaado doorashadii iyo arrimaheediina hore aan annagoo heshiis ah oo walaal ah oo doorashadu tahay xalaal aan hala wada galo arrintaasna waxaan dirinaa baaqaas waxaan leenahay
jawigan iyo hadalkan caaw halkan ka dhacay runtii wuxuu yahay mid farxad leh mid bishaare leh mid rajo fiican gelinaya dadka Soomaaliyeed inaan hore u sii wadno hore loo sii wado ayaanan rajo weyn ka qabnaa kuna kalsoonahay waxaana leenahay warkii iyo xaaladii aan la soconayn waqtiga doorashada meesha laga daayo yaan meesha la soo gelinin cid walba sidaan ugu baaqaynaa waan maasantii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu galmudug iyo hirshabeelle madaxweynayaashii hore mas-uuliyiinta kale ee maantay nala jooga munaasabadan meediyaha dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah bacd asalaam wa alxamdu lilaah farxad ayay noo tahay haddii aan nahay bulshada banaadir maantay is-aragga la isku arkay hoteelka Dikaale ee magaalada Muqdisho oo ay isku arkeen madaxda xukuumadda iyo madaxda mucaaradka taasoo sida laga dhawaajiyey communique-gii halkan ka soo baxay la isku afgartay meeshii ay joogtay awal in laysaga soo dhowaado nabad iyo tafaahum laga wada shaqeeyo arrintaas ayaan anigoo ku hadlayaa bulshada reer Banaadir codkooda soo dhaweynaynaa runtii bulshada gobolka Banaadir oo aan hubo mas-uuliyiinta halkan isugu timid inay u danqanayaan aad iyo aad ayay u dhibaysay kala aragta duwanaanshaha iyo qalalaasaha ama soo dhacay ama laga baqdi qabay inay dhacaan waxay aada u soo dhaweynayaan kuna faraxsan yihiin inay caawa u seexanayaan nabad iyo qalalaasa la-aan iyadoo haddii rabbi idmo sida la sheegay la sura noqonayo shuruucda dalka u taalla haddii banaanbax la sameynayana uu noqon doono biidhnillaahi mid nabad ah lagana wada shaqaynaayo loo soo bandhigaayo si positif ah oo aan bulshada waxba ku gaarin arrintaas runtii waan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay suuragelinta kulankan mirihii ka soo baxayna faa'iidaheedu ay haddaba na bilaabeen oo aan caawa ku seexanayno cabsila'aan runtii bulshada gobolka Banaadir ku nool waxay wajahayeen xaalado caafimaad oo coronavirus ayaa ku laba kacleeyey oo baaksiga cadowga oo cid kasta oo halkan ku nool uu taarget u yahay ma rabo inaan intaas sii dhaafiyo wabilaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullah bacda salaam alla ayaa mahadaas iska leh xaqiiqdii qof kasta ee wanaagga jecel guud ahaan ummadda Soomaaliyeed shirkan maanta laga dhur sugayay wanaagga laga gaaray iyo isfahamka alla ayaan uga mahad celinaynaa wiiga lasoo dhaafana waxaan ku mashquulshanayn ama qof kasta ee wax garata ay ku mashquulshanayday kuna fikiraysay sidee lagu gaaraa xal sidee ummaddan wax dhegaheeda u roon oo ay ku wada jiri karto xalkeeda lagu gaarahay aheeday ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa oo noo suuro geliyey in caawa la isku afgarto wax walba ee qodob ahaay ee la isku soo qaaday si wanaaga in la isku afgartay ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa qof kasta ee gacan ka geysatay oo waqti gelisay oo tala gelisana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin ummaddan waxaad wada ogsoon tihiin xaaladda caafimaad ee ka jirto dalka midda amniga ka jirto in maanta haddana dhegaheedu ay ku soo dhacaan dhib iyo maaragtay waxyaalo ay hore ugu soo daaleen iyo wax sababi karo in la kala qaxo dano uguma jirto cid kasta ee wanaagaas qayb ka qaadatana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle madaxweynayaashii hore xildhibaanada labada gole wasiirada madaxda kale ee meesha fadhida agaasimayaasha iyo howlwadeennada xafiiska bare ministerka iyo dhammaan warbaahinta
dhamaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta maalin weyn waaye, ummadda Soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay. Waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo isafgaradkan saacadaha dheer qaatay, laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday. Waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jimcihii la soo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay, ayay tani miraheedii tahay. Qodobka labaad, dowladdu markii ay go'aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn. Mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo, dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo hawl cusub soo baxdo, inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas. Wadaxaajood iyo falanqayn dheer kadib waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Kow, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka xun tahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19 Febraayo 2021, waxayna u tacsiyadeynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo midowga mashruuciinta ee waxyeelladu ay ka soo gaartay. Waxaana la isla gartay in loo saaro guddi madax bannaan oo baaritaan ku sameeya sidii ay wax u dhaceen. Labo, sida uu qabo qodobka 20-aad ee dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qaybgalo bannaanbax si xasilooni ah cabasho loogu muujinayo. Sidaa darteed, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay damaanad qaadaysaa in ay ilaalinayso xuquuqdaas dastuuriga ah. Saddex, dowladda federaalka iyo midowga murashaxiintu waxa ay ka wada shaqaynayaan sidii loo qaban lahaa bannaanbax si nabadgelyo ah ku dhaca, iyadoo dowladdu ay ilaalinayso amniga iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Afar, dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowga murashaxiintu waxay isla garteen in dib loogu dhigo mudaaharaadkii qorshaysnaa maalinta Jimcaha ee ku beegan tahay 26 Febraayo 2021 oo berri. Bannaanbaxa dib loo dhigay waxa uu dhici doonaa muddo 10 gudahood, waxaana loo xilsaaray guddi wadajira. Waxaa la isku afgartay in arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka wadahadalladoodu ay sii socdaan ama la sii wado si loo gaaro qabashada doorasho xor iyo xalaal ah.